dad ammaan looga leeyahay iskuulka abaarsateg ee maxay ahaydeen ku yaala duleedka magaalada Hargeysa dhinaca Abaarse ku yaala maxay ahaydeen iskuulka abaarsa wuxuu soo saara arday qiimo leh oo qaaya leh oo waalidiintood jecel yihiin oy daba socdaan oy og yihiin halkay marayaan waxay cunayaan waxay cabayaan iyo meeshay marayaan marka nimanka intay wax soo jaabajaabayaan ardayda jaamacadaha adduunka wankiyo tuuga ka gashay wax ka sheegayo waxaan idin leenahay wax aliyaala waxaad ka qaadi kartaan abaarse ma jirto abaarse intaanu madaxeeya nool yahay annaga u nool waayo ubadkaygii baa ku jira ubad Soomaaliland daraa ku jira ubad Soomaaliya ka buuxa ku Nairobi laga keenay ku Muqdisho laga keenay ku maxay ahayday Jabuuti laga keenay ku laga keenay jigjiga cid waliba way ku jirtaa laakiin ubad kaareer inaad cambaareysaan wax walo kalaba waad samayn kartaan laakiin ubadka nagama taaban kartaan mana caay kartaan sharaf iyo karaamay ubadkaygu mudan yihiin haddaad ka dhimanaysaan qiimahooda iyo intelijennimadoodana camti waxgaradnimadooda ay dadka dheer yihiinna taa cidina idiin joojin mayso aad baanan maxay haydeen uga xumahay nimanka soo hadlay inta meelaha soo fadhiistaan maalinba sawir ilma yarilay soo qaata waxa weyaan waxaan umaleynaya inay hooyo la dhalan aanay hooyo ku dhalin habla la dhalan xaas lahayn dhalinna waa jalasnimo wixiinu marka ummadda waxaan leeyahay waxa weeyaan xaasidnimo une xaasidnimo u qaata taas ayaan leeyahay abaarsana maaha meel aad wax yeeli kartaan ilaahay ninku wax yeeli karo unba wax la yeeli karaa laakiin inta dabeerkan ku taagaray buu yidhi dhuusadiisu maxay ka qaadi wax alliyaala waxay maxay ahaydeen aad abaarse ka qaadaysaan ma jirto maxaa lagu yidhi waxaad kaga qaadi kartaan haba yaraateena ma jirto waxaad og tihiin meesha doontaba joogo dadka intelligenkee abaarta kasoo baxay inay berri ku idin maamulayihiin adduunyaduna ay wax idinka weydiin doonto meel walood joogtaanba intaasaa kasii baqanaysaan kuwa mashruucyada kusoo qaata inay abaarso iyo Soomaaliland quruxdeeda ay wax ka sheegaana waxba ma yeelisaan Soomaaliland way tagtay horay u tagtay nin wax yeeli kara ama nin ha ahaado ama laba ahaado ama saddex ahaade mashruuc kasta soo qaata waxaad ku yeeli kartaan haba yaraatee ma jirto wax walo kalena waa laydiin dhaafi karaa laakiin markaad ubadka noo dhaaftaan wallahi halka joogtaa baa la isugu imanaya waanad garanaysaan dadkan ubadka dhalay inay yihiin dad dal iyo dad bale waxay maxay ahayd waalid walbana waxa ugu qaalisan ee lagu tabcaa waa ubad marka ubadkaa lagu tabcay ee quruxda badan haddii aad wax ka sheegtaan diwaan istilo marka annaguna idin biyo idin ka banmayna mar walba halkaas aanu idin fadheena dad ubadka noo taabataan ubadka naga taabataan ama ubadkayaga aad aflagaadaysaan waa caar waa hablo xataa inamadiibaad aflagaadaynaysaan iskaba dhaaf hablihiin camti inaydaan waxbaba ka xishooneynba ayaa kuu cadaynaysa oo mashruucya kusoo qaadateen ma waxaad aragtay dad mashruuc kusoo qaadanaya ubad yaryar oo maxay haydayaan intelligena oo wax garanaya oo wax bartay oo lagu tabcay oo waalid ku tabcay ayaad maxay haydeen mashruuc kusoo qaadanaysaan waad isgaranaysaan dadka qaar ya dadka qaar aan sheegayaa way isgaranayaan oo mashruucya kaga soo qaata maxay haydeen meelo la garanayo ya waa la garanayaa aad baanan uga xumahay in nin muwaadi Soomaalilaana ama Soomaalilandariina garan maayo waxay yihiin loo soo adeegsanayo oo ismahadiyey qofku markuu ismahadiyo uu ilaahayba iloobo waxa weeyaan ragow kibirka waa lagu kufaakaaha la ogaada baa layidhi ragow kibirka waa lagu kufaakaaha la ogaada ardaydaasi way soo baxaysaa waxbay baranaysaa ama diidama dowlku bari ku xukumaya dalkan iyo dadkan waa dadka kaliya ay ka fakara waa ardayda kaliya ka fakarta inay intay abaarso ka tagaan oo jaamacada tagaan soo noqda ee dib wax u geliya dalkooda waa kuwa kaliya ay ku soo noqday een oranin maxaan ka helaya maxaa iigu jira ilaa maalintay galaan
standard 7 waxa lagu ababiyaa inay waxay leeyihiin ay tan tahay dad kam waadinsan ka wanaagsan ka aqli badan ma jiraan ardayda abaarsi ku jirta annaga dhalay annaga ubad ka yagayhiin annaga ku tacabnay xoog yagayhiin matalan ba inantaydu waxay ku dhalatay Faransiiska halkanaan keena abaarsay gashay waxay noqotay qof doonaya inuu waxbarto dalkeedana wax ku soo kordhiyo Mareykan bay tagtay way soo noqotay imika abaarsay iyada laftigeedii ee maxay haydaye sanad tabaruc wax ka sameeyaysa ka ku soo noqonaya dalka ardaydii kala waa la mid ee u tirinayseen caayiseen war argaysa debergii hore buu la labisan jiray maalintii diriciga galad baa xilin jiray habeenkiina marka la tago maxay haday aroosada timaha la qaawin jiray maxaa idin daba dhigay hableero dhalinyaro soo kacay hargeysa iyo meelaha degantiin laftigeeda ayaa saraawiin lagu xidhaa oo maxay haydaa timaha lagu qaawiya oo dad waaweyno ayay noqonayaan timaha qaawiya haddaydan xumaaniidin ku jirin oo cuqdadiidin ku jirin oo maxay haydaa xaasidnimaydin ku jirin maxaa hablaha yaryar timahooda iyo saraawishooda idin tusay iyo dharkooda xidhanayaan maxaa idin tusay hargeysay ka buuxaan oo maxay haydeen meel walba ay umadi degantayba way ka buuxaan dhalinyaradu marxaladay maraan iyagoo asturan oo xijaabkoodii iyo maxay haydeen waxoodii xidhan ayay tagaan jaamacadaha Mareykan iyagoo sidii asturan oo ka soo noqdaan haday inantu timaheeda qaawiso dibka ku jiraa muxuu yahay inay yaroo dhalinyari hargeysaa lagu qaawinayaa oo waxyaabaha ka dhacayaan dad malaynayne abaarso waxa weeyaan laga xadhabaan dad waxaan idin ku soo fadhiistay inaad abaarso ka hadhaan haddaydan ka hadhin yahay dadka laxbibi ma yeelisaan laakiin kuwa mashruuca ku soo qaatay baan sheegaya abaarso ka noo imanaya kuwiina soo dhaweeyey dalalkooda nagu soo dhaweeyey markay Soomaaliya neeriyanaysay ayaa maantana noo yimid oo ubadkayga wax u dhigaya annagaa xilkooda iyo nabadgelyadooda iyo mas-uuliyadooduna na saaran tahay annagaa tunka u ridanay abaal la weynagu leeyay ninka intuu Mareykan ka yimi halkaa ka taagay iskuulka ee maanta uu noqday iskuul adduunyada ee maxay haydaya iskuulada adduunyada ka mid ah oo register garaysan oo ardayga ka soo baxa aanu meel kale u baahnayn ardaydu markii hore ka soo baxdo sanad bay tegi jireen meel kale oo ay ka diyaarin jireen shahaadad laakiin iminka muddo sanadaba wuxuu noqday abaarso iskuul adduunyada ka sharciyeysan oo laga aqoonsan yahay insha allah jaamacaddiisuna way imanaysaa waabay socotaaba balligacas baana jaamacaddii ka socotaa marka ubama baaninba inaad maxay haydayeen inaad ka warwartaan Mareykan buu tegiye meel buu tegiye laakiin kaa Mareykan tegay wax soo bartay ee nasiibkiisu siiyey ay tegi jireen Ingiriiska waa kuwan joogaba soo ma joogaan soo maanta madax dalka kama aha maanta ragga dalka ka madaxdii waa raggii camuud ka baxay iyo sheekh ka baxay weeyaan marka kuwan unbaa maantana dib idin xukumaya insha allah hadii ilaahay idhaahdo idinma qabsanayaan oo idinma xukumayaan laakiin aqoontooda iyo cilmigooda uga faa'iideynayaan dalkooda iyo dadkooda waa run waxaanay wax soo baranayaan waa dalkooda waxaanay mar walba soo hiloobayaan in dalkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay wax ka bartaan oo ay wax ku kordhiyaan marka inaad maxay haydayaan nin mashruuc soo qaatay uu propaganda ku fidiyo ee social media waxa weeyaan isagay doqonimo u tahay isagay sharaf darro u tahay waana lagu garanayaa waxa weeyaan maxayde macalcune baa la yiri muuqan doonay waayo gurigii wax ka weyn la mariyaana u dilaacaya kaasi waana garanaysaa waad sugtay nimankaa tiin waad sugtay waayo inaan ku magacaabo inaan idin magacaabo uma baahna waayo qiimaan idin yeelay hadaan idin magacaabo marka waxaad ogaataan abaarso inay tahay meel cilmi yaallo meel kala dambayni taalo meel muwaadinnima taalo meel edebi taalo meel wanaagsan oo u baahan qofal oo maxay haydayeen ama ilmaha kaga jiro ama ha ku hamiyeyo inuu abaarso geeyo abaarso de Soomaaliland mooda qaadi karto laakiin inta ku jirta ilaa ceyrigaaba ilaa burxo ilaa sanaag ilaa sool ilaa forum cidaana kaga jirin cidaana kaga jirin ilaa Soomaaliya carruurta joogta ha carruur baa Muqdisho ka timi maxaa loo keenay halkan loo keenay waxa weeye nin ubadkiisa danaynaya oo dan kale oo doonaya inay ubadkiisa wax noqdaan ayaa Soomaaliland yimaada abaarsana taga ninka Chinese ku saamaxay
مركا وحويان وحن يري ضعيف نمضه اه waa lagu gaalaynaya qofka la gaalaynaya waayo intee qof baa tagtay adduunyada ya dadii gaalaway soo Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliland oo dhan baa joogay yar iyo weyn waa la joogaa maxay kuwaas u gaaloob waan kuwani dalkooda gudahoodii baa bay joogaan ah dhaqankoodii iyo dabeecadoodii iyo maxay haydayeen iyo diintoodii bay ku dhex korayaan ha oo ha iyo sidee u kori sidee u gaaloobayaan kuwani bal ii sheega nacamti aqligiina daciifka ah aya mar walba waxad soo diinta ilaahay ee qiimaha ay qaayahay ayad marka barabogaan dir raadinaysan ba ad soo dhex gelisaan abaar Soomaali meesha ka tagaysa maaha meel Soomaaliland ka tagaysa ka guureysana maaha halkaas ay deganaanaysa dadka u adeegsanaya diintuna intaas oo kun oo Soomaaliya ayaa dagaaladii u baxsaday Yurub iyo Mareykan iyo Canada iyo Australia ilaa haddana ku maqan يا قالوا يقوم مسلم يقوم مسلم دين تودي بولي كأح محاها هاي دايان دادك أقو أقوان تبضان أقو سيريس أو وح كان نقضي أو سيرر كان نقضي أو بارلمان كان نقضي أو محاها هاي دايان حبلية إنما بله لكن مركا دوني سان إنا دوح نعمتي قيم الردان أو دو ترسان أو دعيدان وحا ترى هذا والله قالينا يا دبا وحن أنا حدين شاقو qofkii aqliga ka dhiifka ayaa sheekada loogu sheekeyaa in maxay haydeen ubadka abaarsi ku jira waa la gaalaynaa alxamdulillaah ubad wanaagsan oo qiimo leh oo qaayale yaa soo gaa shuran buu gaadhi ka darkeys lisa gaadhi ma lisa waxa ku adag in ay yar si wanaagsan oo hadlaan baa ku adag ah adbiyada waxa la isku dhaafay adoo raali ah waxa yidhi marka waxaan idin leeyahay Soomaaliland ay waxa weeyaan wasalada yaro dhahab oo inagu dhaxtaa la weeyaan abaarso waxa halka lagu dhisay ee lagu qurxiyay dalkeenana waxa laga keenaa laga soo tabcay waa Yurub iyo Mareyka marka dadka yaan la colaysanin wasra daayare meesha ay noogu taala ha la soo dhaweeyo ha la ilaashado cidina kuma noqon karto diinta qaaliga cidina gaalnimo iyo ugama tegi karto si yaroo fududo daciifa loogama tegi karo.